بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وانا اكسان داو ديال ملك السودوري دا اتكي جوكتان كسولو هذا الجمال كي يوتوب كافتحنا برنشان وجمال اتكالا سوان كرتو برنامج جدا اما هيو سيا الله جان قادو برنامج جدا اذا كم منوكو صاحبه دا كحران جمال كي سبسكرايب سانو على مدى كم بلالك فرو برنامج جدا كمسي بدولا كالفاني دي سنان ابارلوما كفدرال كصوماليا ايامان تفرمي حسن شيخ محمودا كقدبي محاكم وغنية قدبتي من حوالي حسن شيخ معتا وجهي سمحال لقد يحاني هذا الذي يسو سيدابي ودعي وحان ربا مانتا إلا إذا لو ذاك من حوين حسن الشيخ مروقنا مانتا كموقتي نيات شبكة إيا وليبا كرسوني لعنتا وضاقو مانتا وا مضلون صراع نين نيات جابي أو أن وحبا قعنتا كوهي بوها هذا الذي سيوا حكو جري قيرا جبان ودنيات أن وحبا كنجري إتوبية دولا بين غوتاي أنا غورا أكبري ماي نووي نو كور تغينا أو كاسيدي بيرتا أها إن عيب كجلين كي توبية دغال أن وحبا كجرين إي مدحوين حسن شيخ محمود نو قد بدي سير قيبي كاهيت وحا أنيغا حكومة دا إيه دمان شعب كسومالية قردن غورا كستا إيه غوب كستا أو تغني سي آن أمو جنو موقف كينا عد إيكو آدم قد يدين دولة إثيوبيا أيضا عالم كوريجيسة أيضا كعرريسة قالت كي أي قشي الدبلوماسية ذات هي كي حركة عالمية الدولة البحة أي كل رقم تمانتا شلي أيضا جبسي درسوناجي هي كل رقم كي قانون كعالمية مانتنا أيضا ولد ديدا إن أن أقول إنه وضعه سحدة إثيوبيا ولد أنت سدر السينما نوقتي مداي مرنا نقل ما هذا أريمها ما أنت تاجن نسيب دره إذا ورا قال يسنسو ملكست أول هذا ليش يصير سوماليا سوماليا معها مد حد قدبتي أما دي دنها شيس حالك إثيوبيا وهشة إذا عنيسة أو عباديسة سوماليا وحيديار وطاية شيس نبط يدير سوناك لكن سيدة دولة إثيوبيا وحكو وضو معها مد تقيسة وضو نبضيت يميل نبضيت كل مات معها وحان ربائنا عدايو وحدا ودأة ومقبنو شعب إثيوبيا وحان لجعلنا نبط دقنانشيو إينا كقدمان عقبضاها استمانتا تضبات كلا صعدا في ولا لهن تركيا أي نووي ري إن أقبلنا جوجل أي إثيوبيا عطستي نسيب درر إثيوبيا موقف كذي وحب إسكما بدلين وأنا مداس سببتك كنتي إن جوجل شلا مطلوب أنا و أنا كل من ولي أنا و ما مطلين جوجل أي إثيوبيا أي سلاس عطستي waxay hore u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay dibna ugu ma soo noqonin gogoshaas waxaan rajaynayaa tan in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballanta aan la soo galnay walaalaheen Turkiya fashalada wajigiisa sidaan ka dhigay ayaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan maanta la wadaago barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbi doonaa haddii aad lahayd mo isla qodobada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ku jiray dagaalada qabiil ee ka hor ayay koonfurta Soomaaliya wuxuu yiri bal beerta inta la eeg arka wuxuu yiri dawladda Soomaaliya la qayb ay ka qaadatay madaxda maamul goboleedyadana waa uga mahadcelinayna iska daa inay dawladdu su qayb ka qaadatay xitaa dadkii ku dhintay ayuuna u tacsiyay xusuuso 120 qof oo siyaabo kala duwan koonfurta Soomaaliya loogu dilay ayaa dawladdiisu ka aamusan xitaa aan ka tacsiyay ayuu muqdisho maalin diyaarad ka raacay beertaasna waxaan rabaa dadka soomaaliyeed in aan ka dabageeyo tuso tooshka lala dul istaago hadduu allah imo doorashadii uu yiri qof iyo cod maanta si jilicsan ayuu ugu dhawaaqay waxaan laga sugayaa dadku ay naga dhowrayaan inaan dalka gaarsiino qof iyo cod rajadii xasan sheekh doorashadii qof iyo cod ceel bay ku dhacday أيضاً وحنا مهمة إن الدروس تجمع برامج كي نكون دوّت الله يبصرنا بعدها
channel kan youtube ka aftaan production waxa uu sheegaa wixii run ah yaa lagu taageera runta waxa dadka laga roga barbagaandada iyo boqosku qariska qira jabaanka oo baa laga soo horjeedaa annaga beenalo ma sheegi karo waana la siray wax badan baa beenalo sheegay laba sano ayaa dagaal shabaab ah oo waxba ka jirin waqtiga nolosha lumiyay saraakiil baa ku weynay ciidamo qaran oo qiimo badan baa nooga dhintay mar dambe beenalo ma sheegi karo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku soo dhawaadaya fashilkiisii maanta barnaamijyadeeda channelka naftaha production aad kala socon kartaa haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe isa haddana ku cusbayna soo dhow khudbadii maanta madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidii dhacaysay waxa aniga xukuumadda iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay muujino mowqifkeena cad ee ku aadan qadiyadeenna dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa iyadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanta maanta shalay iyadaa jabisay daris wanaagii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah maantana ayadaa weli diidan in aan u noqono wadadaas saxda ah Itoobiya weligeed inta si darisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan nasiib darro iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hadal heshiisiyo Soomaaliya Soomaaliya ma aha mid dhaxad gudubtay ama diidan heshiis xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis nabad iyo diris wanaag laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tagaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha waxaan rabaa inaan caddeeyo wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya waxaan la jecelnahay nabad degganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta toddobaadkii lasoo dhaafay walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay nasiib darro Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama bedelin waana middaas sababta keentay in gogosha la maqlo annagoo aanan kulmin weli annagu ma madlin gogosha ee Itoobiya ayaa sidaas codsatay waxay horey u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay dibna uguma soo noqonin gogoshaas waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballanta aan la soo galnay walaalaheen Turkiya layskuma haysto Itoobiya waa cadow soo jireena waana cadow Soomaaliya oo dhan ayna ag tahay oo aan haba yaraatay shaki ku jiray intaynu Itoobiya nacabnahay in la mid ah ayaan beerta iyo maamul xumada nacabnahay annagu dagaalka Itoobiya kama soo horjeedo dullaanka Itoobiya baddeenna waanu waxaanu leenahay waa garab taagannahay waxa weeye laakiin waxaan diidannahay in annaga nalaga dhigto jaranjar maalin kasta beenna washa khudbadan ama kalfadhigan kalfadhigii ka horreeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud soomaaliya tooso ayuu ka qaaday wuxuuna watay calanka buluugga ah maalintaasna wuxuu noo jabay isagoo gar weyn leh gacantana ay u duuban tahay in dagaalka uu bilowday isla markaana ay Itoobiya dagaal la geli doono dadka soomaaliyeed wuxuu maalintaasi ka codsaday inay joojiyaan raacista diyaaradda Ethiopia Airways halkaana loo joojiyo xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya maalintaas kalfadhigaana ka dambeeyey maalintuu kaga dhawaaqay baarlamaanka hortiisa arrinta dagaalka Itoobiya waxay ku soo biyooshabatay inuu dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa uu gudiyo meel kale dadkii Soomaaliyeed u jeediyo marka waxaan dadka Soomaaliyeed u cadeynayaa annagu hadalka xasan sheekh maxamuud ee maanta hal sifo ayaa ku cad horta kow inuu doonayo inuu ku madadaaliyo shacabka muddada u xartay dagaalkan Itoobiya wuxuu rabaa dadka inuu ku jeediyo sida uu labadii sare ee lasoo dhaafay oo dadka ugu jeediyay dagaaladii argagixisada oo ugu dambeyn fashaday niyad jabka maanta ka muuqdana waxa caddayn u tahay
إنه حسن شيخ دربي الصوتات كلية أنت إتوبيا كمهلين دجال الشباب وكهلين دربي الصوتات دورشلي ودوري يسنو ربو إنه كنكتو كشوشلا هاي ودوري النظام كي يقف في عد أو حمك جرينا ما تدربي الصوتات وحكم وغلي وجهي سمعت إنه يقول درك لكل ما يمر والبا دولة دي سورة أي أوريانتي فشلك أغبا دلنا وكل كل ما شلي دادك أي كوشيين إن أي كوشبتار كراست إسك جوغان مركا مدى هويلو ما أنتم يدب وينا كموغلي هل كابركا أهين مريسو وما دا صوماليا ديني برارك تهر تمات إياد دا صوماليا إن الله سري كريم أيا ما تهر تياد حسن شيخو وجيسي بدل بمات بي بدقلا شعب كورتو ما كم وقتين يجب إنه إنما كم أرقلي وجهي سسودو وحا من نبو غير ملحوينها قدبتا كالفرنية بارلما كالفرنية كوري وحا قدبيه إساقو أي كم وقت كرزوري وادو قيدين قروينو لها قعطا قدومنين ما تروان يجب سيه وحي تاسو تشيلي سامركا إن قرشيه مدكروسيه إيا دورشادي كشوشادو ودوري إني داقتك بحري dadka maanta marka waxa lagu mudan daarinaya in la sii jeediyo lagu sii jeediyo dagaalka Ethiopia laakiin ummada Soomaaliyeed way soo jeeda waynu kala naqaanaa qofka fursad ka dhaxlaadinaya iyo qofka intan alla ka tahay marka tani socon mayso dhinaca kale wuxuu sheegay in dagaalada qabiilada ay waqti ku bixiyeen intay qubadiisu socotay mareexan iyo raxweyn ay isku dirayeen degmada loo hadda waa intii ay qubadiisu socotay madaxweynaha wufdiga uu leeyahay way ka qayb qaateen dagaaladaas inay qaboojiyaan halkeebay joogaan goorma wufdigaasi uu shaci ka tagay sidee uga qayb galay haba yaraatay ma jirto axmed macalin fakhri oo wasiirka arrimaha dibadda ku magacaabano sacada oo yiri anoo sacad ah ayaan rabaa inaan idinla fariisto leyla ka soo keliya ka tagay gaalkacay magaca dowladeedu kuma tagay magac beeladu ma tagay marka madaxweynuhu inuu ka been abuuro xitaa heshiisiin aynan dhexgelin qabaa-iladan dagaalamaya maanta inuu baarlamaanka hortiisa ka sheego aqligaa diidi waa ilaahay mahadii maadaama xasan sheekh maanta niyajab ay ka muuqato waxa weeye waa wax weyn muddo dheeraan sugaynay maxaa yeelay in badan ayaanu anagu ka shaqaynaynay inaynu odagaa qaladka uu ku socdo iyo xagardaamada iyo boobka aanu maalin fashilino maantana waa maalintii fashilkiisa bilow ayaynu u tahay waxay ku soo kordhaa xaaladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo fashilka dhinaca walba ka haysta waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda intaynu barnaamijkana mid lamid ku kulmi doono waa barwaar wadile balkastoo aad joogtaan nabadgelyo.